Abdirasaaq Khaliif Axmed Xoog ayaa maaliyaday xisbiga mucaaradka wadan oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa xafladdii lagu xusayey xuska 18 May ee ka qarsoontay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegay in dalku soo maray marxalado kala duwan oo duruufo ku dhihnaayeen islamarkaasina loo baahan yahay in dib loo eego marxaladahaasi sidoo kalena waxau ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif Axmed beelaha walaale ee diritu ku dhex martay deegaankii Ciilafoyn isagoo sheegay in dhibaatooyinka ka dhasha khilaafkaasi ay mas-uuliyadeeda saaran tahay dowladda Soomaaliland dhanka kalena wuxuu Cabdirasaaq Khaliif u sheegay dowladda Soomaaliya inay dagaal u diyaar ahayn dowladda Soomaaliland isla markaasina waxa uu sheegay in diyaar u yihiin ilaalinta amniga dalkooda waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kawaadirta iyo xubnaha xisbiga madaxda kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladda ee ay u badan yihiin hay-adaha madaxa bannaan sooyo soonsaf iyo maxaaladay qabyaaladiida axmed cabdikariin axmed booga ka joogo dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa marka ugu horeysa waana idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waa hambalyeynaynaa guud ahaan ummadda reer soomaaliland maalinta qarannimada 18 May waynu ku hambalyeynaynaa marka labaad waxaad moodaysay hadallo badan oo kala duwan ee halkan laga jeediyey maanta waxaa laga hadlay oo hadallo badan oo dhaliil u badan baa halkan laga soo jeediyey inta cidda laga rabo ummadda inay hogaamiso inay horumar horseedo ama ha noqoto xukuumad ama xisbiya ha noqotee waa inta hogaanka u ah hor fadhida ayaa looga baahan yahay wax walibana dayro iyo dhaliil kula kuma socon karaan waxaanan aaminsanahay wax badan oo aynu qabsarnay inay jiraan oo haddii maanta ay jirto dhib ama arrimo taagan oo nabadgelyo xumaya ay jirto ay dhacday irribo badan oo dalka soo maray oo la xalliyey oo guulo laga gaadhay ay jirto dhismo qaran iyo haynihii dowliga ah iyo institutionskii iyo shuruucdii dalka oo la dhisay ay jirto doorashooyin ay mugalay oo kala dambeeya oo heerarkii kala duwanaa ee dalka ah wax badan baa runtii inoo qabsoomay caqabadahoodina waa la socdeen iyaguna intaa in leedoo caqabadahina waa ay la socdeen waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala iyadoo aan arrintii runaayin uu ku dhammaanin in wixii khaldanna la saxo cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha allahu tacaala waxaan kaloo runtii rabaa inaan halkan ka yidhaahdo marka meelahan oo kale la yimaado waxaad moodaa munaasabadu way naga leexdaan ciddii doonaysa inay arrimo ka baxsan munaasabadda markaa la joogo ka hadasha inay si gaara shir jalaad u qabato meelaha gaarka ah iyo munaasabadaha gaarka kaga hadasho laakiin aynu u dayno munaasabadaha noocan oo kale ah sababaha iyo ujeedooyinka aynu u qabanay insha allahu inaynu u dayno ayaynu ilaahay ka rajaynaynaa arrimaha colaadaha ee taagan hadday noqoto tan ka taagan gobolka sool waxaynu leenahay dowladdana runtii sidii ugu dambeeya ku meelgaarkii sheegay aanu u gudbinay inaan dowladda soomaaliland aanay dooneyn colaad ayna doonayso arrimaha in lagu xalliyo nabadgeliyo iyo wadahadal in lagu xalliyo darafka kale ama dhinaca kalena waxaanu u soo jeedinaynaa hadday tahay dowladda federaalka soomaaliya ee hadday puntland tahay inaanay arrintaa iyada ah dagaal aanay soomaaliland diyaar u ahayn ayaanu u soo jeedinaynaa wixii dhiba jirana wanaag lagu xalliyo annaguna haddaanu xisbi ahaan waxaanu horar u ballanqaadnay haddayna ballanqaadaynaa xukuumaddu wixii ay nooga baahato ee arrinta amniga iyo difaaca dalka ku saabsan labadaba inaan kala shaqayn doono insha allahu tacaala arrinta ceebaf weyn waxaan u malaynayaa inaanay eed ku dhalaynin cid gaaroo la eedeeyo inaanay ku dhalaynin waxaa dhimanaya waa dadkeennii waxay maraysaa in boqolaal qof qaarna inagaga dhintaan qaarna inagaga dhaawamaan waxaan u baahanay xiliga mas-uuliyadda inaynu issaarro xilku wuxuu saaran yahay xukuumadda qof kasta oo halkaa ku dhinta qof kasta oo halkaa ku dhaawacma xilkeedu iyagu saaran yahay haddii carabku u badana yayen ka damqaninoo iyagaa xilkii iyo mas-uuliyaddii haya inteeda kalena waxaa laynaga rabaa laba qodob oo waaweyn inaynu qabanno qodobka koowaad inaynu ku garab istaagno cod iyo cudud waxa aynu ku biirin karnaba aynu ku biirino marka labaad inaynu dadkeenna ay bulshadeenna u soo jeedino oo inaga laftigeedu waxaynu ka qaban karno ta saddexaadna inaynu duco ku taageerno aynu ilaahay subxana wa tacala inu dabka inaga qaboojiyo aynu ku taageerno laakiin maaha arrimaha ku dhala dhaliisha iyo isdhaliilka ku dhala runtii arrintaasi maaha waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadna bulshada ugu hambalyeynaynaa
إنه يسرع كيسة كوكارنو برواقو نبتغيو سومالي لان وميدا سومالي لان وآه كنو هروض النور وحوض الحاشو يا عدالة يسنا كنو وخضر إسماعيل محمد خضر نمال مقبهية عالم قيبادة عستوان فور تي في مقالة هرقساء.